iyadoo maanta laga wada tukaday dunida muslimka labada ragcadood ee salaada ciid alfitriga ayaa waxaa sidaasi se la mid ah shacab weynaha magaalada ceyrigaab iyo sidoo kale mas-uuliyiintu ay ku tukadeen labadaasi ragcadood garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo waxna kadib tukashada labadaasi ragcadood ee ciid alfitriga halkaasi shacabweynihii kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ugu horeeyo maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo balesaab ku-xigeenka gobolka zanaag ismaaciil cabdi xasan iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka kuwaasi oo shacabka ugu hambalyeeyey maalinta farxadeed يدخل منه الصائمون لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقولون لا يدخل أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق لا يقبلوا الله يقبلوا لماذا يلاقي نسيانا أن الله يوم أرضه الحمد لله لله لأن سبيل عشيوي وولادة مشاهدين أنا أمهيني إلا يا أمه أدنقنا ساس من المباك المشاهدين ساس من المدافع فينا عيد مبارك وكل عام وانتم بخير وحنو دم يسنى بشي رمضان عيد في عام بينك اللي نبدك ليكو قلي إلا هاي بحي نقا قبلو إلا هاي دي يوحي إنو كسو تريود قبل سنة هان سيف عانو نبدك نو عيد نبدك ليد وحا في عام ويه nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno sagiir oo kabiir dadweynahan oo wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintan ciid alfitriga ayaa waxay hawada isu mariyeen salaanta ciidda iyagoona midba midka kale hambalyeynayay waxaan salaamayaa ummadda nebi maxamed iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid almubaarak casaakum bilcawaada waxaan gaar u salaamayaa gobolkayga reer sanaag ilaahay waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad nabad ku ciidaan ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo ciidka iyo rabadaankaba ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay ka rajaynaynaa taqabal allaahu mina waiyaakum saalixulacmaal baynu leenahay aada iyo aada baan ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo inta lagu ciidayba ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahadinaynaa ciid mubaarak ciid alcaafiya maanta aada iyo aada baan u faraxsanay maasha allah ilaahay naga aqbalo rabadaantaynu soo tukanaynay ee salaadda ciidaynu tukanay nabadgelyadana allah inoo hagaajiyo nimcada raxmadda ee allayna siiyeyna allah inoo hagaajiyo nabadgelyadana ha lagu mintido waxa alla wax kale la isweydiin maayo maanta dee doorasho iyo tartan iyo waxaa ka baxa xisbiya ma jiraan xasarad weeye waxaa socda xisbiya waxaa u dambaysay xisbigii ruug cadaagu samaystay madaxweyne cigaal ruug cadaaga kalena uga dambeeya riyaale ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi ciid mubaarak ciid mubaarak gobol sanaag haddaanu nahay si fiican baan uga ciidnay ciid mubaarak baan lahay ehelkaygii qaraabadayda inta muuqaygii maqalkayga garanaysa ciid mubaarak ciid wanaagsan waa maalin farxadeed waa maalintii ilaahay ayaa mahadle ilaahana soo gaadhsiiyey bisha barakaysan oo maanta noo tahay ciid kullu caam waantum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan iyo dhammaan dadka afka soomaaliya ku hadla meel kasta ay joogaan iyo dhammaan ummadda somaalilan meel kasta dacalada caalamka ay sugan yihin waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan ummadda islaamka ee caalamka oo dhan leenahay hambaliyo nabadgelyo ku ciida waxaan kaloo aada waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto sidaa nabadgelyada barwaaqada waqtiga fiican ee lagu ciiday insha allah ilaahay nimcada ha inoo kordhiyo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceyrigaabo